Haayada Bisha ayaa ka qayb qaadatay ololaha nadaafadeed ee laga sameeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheere. Ololahaas oo haayadu ka bilowday xarunta haayadaasi Bisha ee gobolka Togdheere iyo sidoo kale xarunta maamulka gobolka Togdheere iyo guud ahaan magaalada Burco. Agaasimaha haayadda Bisha ee gobolka Togdheere, Khadar Maxamed Cawil, ayaa u mahadnaqay howlwadeenadaasi ka qayb qaatay ololahaasi nadaafadeed, waxaana uu sheegay inay mar kasta diyaar u yihiin fayadhowrka iyo sidoo kale badqabka bulshada gobolka Togdheere. Tadawicintan oo ah cududda ururka Bisha ayaa ahaa kuwo wiigii walba maalin ka mid oo Khamiisa ama Arbaca ah clean up camp wax la yidhaah sameeya oo dhakhtarka iyo xanaanooyinka iyo meelaha adeega caafimaadka bixiya ayay runtii ka sameeyaan. Marka annaga waxay noo tahay shaqo iska ah shaqooyinkayga caadiga aanu qabanaynay ee aan bulshada u qabanaynay. Haddii maanta dee gobolkii Togdheere caasimadiisii Burco bulshadii ku nooleed aynu soo gaadho ay maanta tahay maalin u ah gobolka magaalada Burco maalin qaran oo nadaafadeed. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waana qayb ka mid ah annagu qaybihii aanu qabanaynay ee aan bulshada u qabanaynay ka mid ahaayeen. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan mar walba u mahadnaqayaa mutadawiciinta ururka Bisha ee Burco oo ah kuwa adeega fulinayay, haddii tahay dhakhtarka iyo xanaanooyinka intaba ka samayn jiray iyo xaruntoodaba oo si joogto ah hawsha u qaban jiray. Maantana cududan ku faanayno aan cid walba dheernahay waa mutadawiciinta Bisha ee lixdii saaka hawshan ka hawlgalay ee heeganka ugu jira una diyaarsan ilaa iyo inta ay hawshan iyo noloshooda ka hadhay mutadawacnimada ay wadi karaan in ay wadaan kana fuliyaan magaaladooda Burco. Aad iyo aad baan runtii aan hambalyeynayaa uguna abuurshaed garanayaa maamulka koonsalka iyo maayarka iyo xubnaha kale deegaanka ee iyaguna ku dhawaaqay dadkana ku baraarujiyey kuna jeediyey indhihii bulshada Burco nadaafadda inay maanta ay noqoto maalin nadaafadeed oo la wada nadiifiyo dhammaan inta ka tirleeg tahay degmada Burco. Runtii waxaan leeyahay waa maamul cusub oo curdina oo dee muddo yar xilka hayay balse waxqabadkiisii ugu horreeyey haddaan nahay anagu bahdii bulshada wuxuu qabanaysa xagga caafimaadka waliba u fara dhuudhuubneyd fayadhowrka iyo howlaha ka shaqaynaysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in meel aanu tabaynay dareenkayga ku taagnaa aanu lahayn cududiina cudud ka ballaadhan bay u baahantay Burco inay ka hawlgalaan in ay maanta bulshadeennu ku soo jeediyeen. waxaan leeyahay maayarka iyo xubnihiisaba aad iyo aad. Khaliil Barraa Uraan iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.